garoonka diyaaradaha ee magaalada baydhabo ee xaruntu ah maamulka koonfur galbeed ayaa galinkii horeysaa ka waxaa soo cagaragatay diyaarad ula socday sheekh mukhtaar robow abu mansuur iyo wafuud kale oo ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya. wafuuddaas ayaa waxaa ku jiray wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk soomaaliya cabdifatax cabdulaahi maxamed iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya. wafuuddan ayaa markii hore waxa ay kasoo kacay timaan degmada xudur ee gobolka bakool, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada baydhabo kusoo dhaweeyey maamulka koonfur galbeed. Kobow abu mansuur oo hooy sheekh mukhtaar halkaa qoyti dadkaa aan qoyti aqbaw amansuur gadaal bukoon marka bishidu qortatoban video iyo umadi oo barnaamij maalaytay southwest jd video ka dhawaayahay marka aqbaw gadaa qoytay mayna dinadiiy dad badan oo dhallinyaro oo aragtida xamuunbadan habeenkeyga fursad inay kii aragaa baydhabona meel eedeka kusoodaayo deegaanadii koonfur galbeed ee soomaaliya xarunta dowladda ka shaqeeya sabka dowladda koonfur galbeed ee soomaaliya wareegsaka mansuur marina rajeyeena in maalmaha dareen ugu doonto aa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 
Thank you.